isku dagaalaba hilibka geela madaxa dadka galaa. Waxaan ku nacay lo'da tiifo iyo waxaas malaria iyo waxaas. Geelkaan jeclaa aan gataa daa'im. Bulshada Soomaalida ayaa ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala cunista hilibka geela, kaasi oo ka mid noqday nolol maalmeedkooda caadiga ah. Qofka Soomaaliga u cuno hilibka lo'da ama hilibka xoolaha kale waxa uu ka jecel yahay cunista hilibka geela, taasi oo noqotay dhaqan soo jireen ah oo muddo soo jiitamayay. Bulshadeena qaarkood ayaana aaminsan dhaqan ah in hilbaha kale ee xoolaha sida lo'da iyo ariga laga qaado cudurro kala duwan oo uu ka mid yahay tifooga iyo kolesteroolka. Halkani waxay ka mid tahay goobaha ugu badan magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan sida hilibka geela, lo'da iyo ariga. Badi dadka Soomaaliyeed ayaa ku badan cunista hilibka geela. Haddaba maxay tahay sababta ay ku doorteen? Hilibka geela isticmaalaya aniga, lo'da ma jecli. Arigana waa iska cunaa, laakiinse geelka un badana. Waxaan ku nacay lo'da tiifo iyo waxaas malaria iyo waxaas. Geelkaan jeclaa un gataa daa'im. Hilibka geela Soomaalidu waxay u jecel yihiin, waa dhaqankeenni. Waa laga cuni jiray baadiyaha, waa nugu badan yahay waddanka saddexaad ama koowaad ama labaad aan nahay adduunka ugu geela badan, inkastoo nervosis iyo buuqiisna uu badan yahay. Waxaa la isku dagaala waa hilibka geela madaxa dadka galaa. Hilibka geelka ilaa sababtoo ah horta qof walba horta lo' way dhibaa. Lo' ma cuno, arrin saas ee ma jecla, laakiin geelka wiilkan subax walba ka gataa. Hilibka geelka saa'id u jecelahay anaa ku fiicanahay. Wallaahi waxaa isticmaalaa keeladii hal maalin. Maya lo'dana adduunyada waaba u nabcanahabo ma jecli, erigana maashaallaha ku ha geelkan, laakiinse ku badanaha waa iska diraqsadaa maahanohe. Dadka halkaa hilibka iibsada ah hilib geelaa gataa qadadii iyo cashadii, sababtaa u isticmaala caafimaadkiisa tamaama. Inkastoo faa'iidooyin badan lagu sheegay in hilibka geela uu leeyahay, haddana dhaqaatiirta qaar ayaa ku talinaya in cunista hilbaha kale ee xoolaha ay iyaguna leeyihiin faa'iidooyin badan. Dr. Cawaale Cabdullaahi oo ka howlgala isbitaalka Sumid ayaan weydiinay aragtida dadka ay ka qabaan in cudurro laga qaado hilbaha kale ee xoolaha iyo faa'iidada uu leeyahay hilibka geela. Hilib geela, hilibyada kale markaan fiiriyo caafimaad ahaan, horta hilib oo dhan wuxuu leeyahay calciumka, waxaa ku jira minerals iyo vitamins badana ku jiraan. Protein waa hilibka inta badan, oo inta badan jirkana muhiim u yihiin, cuntada jirka muhiim u yihiin. Tan ugu muhiimsan oo zinciga iyo vitaminiska, vitamin B complexka, kuwaas oo dhan irona ku jiro, kuwaas oo dhan oo jirka iyo unugyada waxa dhan muhiim u ah. Haddana waxaa u sii dheer in ay baruurta ku yartaa hilib geela, low cholesterol la yiraahdo, ama aad ugu yartahay amaba taasay noqonaysaa. Soo taa marka maxay keenaysaa in culayska badnaa laga walwalsanaa uu aad u yaryahay. Hadda marka la tago hilibka oo idaho kale oo dhaqanka Soomaalida asigana aad loo isticmaalo, iyo hilibkan kale xoogaa uu ka yara qaalisan yihiin, iyo ariga caddaha oo kale aad ay qaali u yihiin, Soomaalidan inta badan hilibka lo'dana ma isticmaalaan. Oo caqiidooyin oo waxaa jiro aan qurux badneyn oo tifoga qofka ku dhacayo iyo waxyaaba kale aaminsan isfiilitada, walow labadoodaba qaab kaloo loo qaada ayay leeyihiin, maaha keliya hilibka waxyaabaha ka fikiraan. Dhawaan ayay ahayd guud ahaan magaalada Muqdisho markii laga waayay hilibka geela, taasi oo dhalisay saameyn iyo hadalhayn. Nimco Maxamedin Cardafe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo
saddex boqol oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Blaskaaga xidig 72 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.